haddana wixii shalay aanu maaragtay aanu ka dagaalamnay oo ayaa dib loogu noqday haddana ah macnaha dad iska minority ah oo yacni runtii u adeegsanaya maaragtay for their own interest yacni waxaan qabyaaladda leedahay yacni si iyaga ama hunguri ama wax uga helaan runtii soomaalida cayaartooyda runtii degan meesha badi waa cayaartooy runtii yacni qabyaalad runtii nadiifka ah markaad kulli la shakiysid cayaartooyda mana aaminsana waxay aaminsan yihiin dad soomaali ah walaala ah yacni inay wax wada qabsan kara laakiin mar kastaba ummadda soomaaliya a noqoto ama inta a noqoto meel kasta a noqoto waxaa jira dad iska minority ah oo mar kastaba yacni for their own interesy wixii u bedela maaragtay reer heban iyo reer heban marka tiina waa jirtaa waxaanu jecelnahay laakiin ilaahay biidnillaahi maaragtay in wixii dadkaas minority-ga laga guulaysto runtiina dee waa wadayna insha allah su-aasha ugu dambeysa salaadshino runtii adigoo ku mahadsan waraysigan aadka u dheer ee aad na siisay shabakadan somali week .com oo aan runtii soo gudbino cayaaraha ka waran waqtigan hadda lagu jiro sportiga meel walba waxaad umalaysay in lagu kala qaybsanaa gaar ahaan haddaan soo qaadano magaalada toronto oo sanadkan haddii ilaahay raalli ka noqdo la filayo in cayaaraha meel lagu wada qabto haddaysan wax isbedelin sida hadda wax ku socdaan ay u egtahay in meel lagu wada qabto dalka sweden ayadan runtii dhallinyaradii iyo maamulkii meeshaa ka jireen iyaguna ay sameeyeen tanaasul aada u weyn oo runtii loo dhaafo hal urur in cayaaraha ay sameeyaan dalka ingiriiska oo ayagana aan lagu qaban wax cayaaro toddobaad soomaaliya balse cayaaro kala duwan iyo koobab iyo soo dhaweyn iyo iyaga lagu sameeyo ka waran adigu fariin guud dadka soomaaliyeed cayaartooydii hore ee kuwa hadda jooga in sportiga la horumariyo in la gaarsiiyo runtii tuulo ilaa gobol adigu maxaad kusoo xiraysaa oo talo ah salaadshino anigu waxaan oran lahaa runtii horta waa horumar in maaragtay soomaaliya ay gaarto heer maaragtay la isu tanaasulo heer maaragtay ninka walaalka aad ogolaatid maaragtay inuu isaga liidgareeyo horta waa horumar runtii aada u weyn waa wax laga maqnaa in muddo say span of 20 years wax laga maqnaa wey yacni weligeed waxay ahaytid furtaad yacni anaa saan yeelaayo iyo anaa yeelaayo haddii kale lagu karto marka waxaad mudda xoogaa progress in la gaaray haddii uu meesha tanaasul yimi waana soo dhaweynaynaa runtii saan kuu sheegay cayaartooyda weli jiilka hadda jira dhallinyarta ah runtii maba aaminsana waxaan anu aan ka sheekeynayno oo ah qabyaalad iyo saan maba aaminsana waxaa arkaysaa dadkii ama gobol kasta soomaaliya ka imaadaan ama waxaa iskugu imaadeen magaalada toronto ama meel kale iyagoo wada sheekaysanaya isma wada yaqaaniin meel bay iskugu imaadeen inay cayaartooyihiin markaas isu runtii wada sheekaysanaya marka jiilkan dambe horta maba aaminsana waxaan anaga aaminsanahay markay noqoto magaalooyin kale for example sweden oo kale ingiriiska oo kale maraykanka oo kale yacni bulsho waxaa maraykanka for example waa ka shaqeynaya waa joogay runtii bulsho weyn oo sportiga ka dhisan runtiina waa bulsho runtii aada u wanaagsan sababtoo ah aniga waxaan ka mid ah odayaasha meesha cayaartooy qabanqaabin jiray naadiyaasha qabanqaabin jiray runtii waa dad nadiif ah runtii waa dad yacni usoo jeeda maaragtay inay wax qabtaan ingiriiska aniga kama warhayay laakiin kulley waxaa aaminsanahay waxaa joogo dad yani runtii uu sayga rusha ka mid yahay oo ah nin runtii nadiif ah ani aqoon ahaan aan aqaano oo nin mar kastaba jecel in maaragtay uu isu keeno yacni cayaartooyda soomaaliyeed sweden kadaalika marka horta tendensiga waxaa weeye soomaaliya xoogaa waxay dhibaatadii baa la gartay mashaakilkii baa farabatay dowladda waxaan nahay aan waxba lahayn la disbas gareeyo runtii yacni dowladihii shalay annaga yacni na qadarin jiray maanta aan na qadarin sababtoo ah wax annaga aan isu keenna weeye wax aan gacmeenu ku falanay weeye marka waa waxaan soo dhaweynayno yacni horumarkaasi socda runtiina waxaan isleeyahay waa kasii fiicnaan doonaan laakiin mushkilad jirta waxay tahay annaga dadkeenan dibadda jira keliya inaan dadaalno aan yacni keliya maaha waxaa annaga waddan baan leenahay dhul baan leenahay calan baan leenahay yacni dhibaatadana haysata waxay tahay for example wixii inta aan ka shaqaysanay ama hadday noqon laheyd
inaan wadankii wax ka dhisano ma adeen noqon lahayn inaan wadankii dadka sportiga jooga wadanka aan caawin lahayn waxaan jirin mechanism iyo environment waxaan jirin wadankii oo dadkii lagu caawini karo runtii ama wax loogu qaban karo ama qofka shaqsiga soomaali isaga wuxuu shaqaysay wax u qabsanaa for example wadamadan hadda third worker lagu magacaabo ama wadamada soo koraya yacnii opportunity ay haystaan waxaa weeye dadkooda u dhashay oo dibadda jira dadkooda waxay shaqeeyaan ayaa wixii ay shaqaysaan wadankii dib yacni ugu soo celiya wadankii ku dhisa for example during 1980s-kii dowlad baa jirtay haba daciifa iskaada sii daciifto markasta sii daciifto lakiin dowlad baa jirtay yacni dadkii sacuudiya khaliij ka shaqaynayay ayaa soomaaliya dhisay especially magaalada muqdisho wixii ay shaqaysteen ayay dib ugu noqdeen usoo noqdeen wadankii wadankii sidii ku dhismay sidii ku kobcay marka for example example waxaa ah for example magaalada turkiga turkiya markaa soo qaaday for example in germany waxaa degan intaasoo millions of turki german waa degana jir waa qaada intaasoo millions of turki ayaa degan waxay sameeyaan waxaa weeye warshadaha markaaseeto jarmalka oo adduunka wada warshado badan weye waxaa warshadaha jarmalkaa sameeyey iyagaa imaada iyagaa sameeya waa wadanka adduunka ugu warshadaha badan weye waxay sameeyeen hadda warshadii la bedelayo oo qadiimka ah iyagaa furfurta turkiga wadankooday geeyaan yacni waa ka faa'iidaysteen maanta turkiga heerku maraayo waxaa gaarsiiyey dadkooda u dhashay oo dibadda jira annagana sii daradana haysato waxay tahay wadankeena meelaan wax geyni maray wadankii laguma noqon karo nabad ma jirto hadda yacni markaan for example ka hadalno hadda soomaaliya waxaa la dhihi karaa somaliland iyo puntland ayaa xoogaa la dhihi karaa yani dadkii waa tegi karaan oo meel waxa la geysan karaa somaliland iyo puntlandina soomaaliya ka mid tahay soomaaliya meel kamid hadday gubanayso iyagiina waxaa weeye dhibaatada markasta waa jiraysaa marka waxaanayd waa ku wada jirnaa doon baa wada saarannahay marka waxaa weeye not only annaga inaan isku koobno meeshii aan joogno keliya inaan yacni dhallinyarada ama dadka wax ugu qabno laakiin waxaa weeye wadankii naftarkiisa markasta inaan ku xirnaano inaan wixii dadkii ama wacyi ahaana ama wixii economical aan ka geysan karno waa inaan aan ka geysanaa soomaaliya dhib ka jira waxaa weeye sportiga soomaaliya maanta sporti ma jiro soomaaliya runtii markaan ka hadalno waxaa weeye ninkii yacni yani soomaaliya ninki qotriyoonkiisa ninki waa soo kacayaa intee maanta wax ka cunta ayuu raadinaya shaqo ma jirto dowlad central government ma jirto yani local government oo yani function garaya ma jirto marka waxaa weye dhibaato aada iyo aada iyo aada iyo aada u weyn ayay soomaaliya ku jirtaa waxaa jira ciyaartooy yani qaranka usoo ciyaari jirta ciyaartooy wadanka usoo dhintay soomaaliya jooga maanta waxaysan cunaan ahaysan xanuunsan jirin aan waxba dhaqaalaysan annaga waxaa waajib nagu ah inaan marka in aan at least saduuq u samayno dadkii aanu caawino waa isku dayna annaga inta atlanta intaan joognay inaan dhowr ciyaartooy oo soomaaliya joogo inaan wax u dirno waa isku daynay meeshaan waxaa saduuq ayaa looga sameeyey dad waxaa u kacay runtii allaha kheer siiyey dhallinyara sports ah oo runtii hadda dadkii yacni waxtarmada yacni la tari karo wax iska kooban wey unless and until annaga aan wadankeenna annaga soo istaagno yacni soomaaliya statuskoogaasay ku jiraysaa soomaaliyana runtii situationkay ku jirta wax lala noxo weye sababtoo annaga soomaaliya waa unique people weye waa dad isku diina isku dhaqana wada dhashay wax qabiil la dhaho ma jiro qabiilka interestaa keenay waxaa keenay qabiilka lack of resources markii yacni soomaaliya wax kuga mahmaadaa dawarsato dariiqi ku colowdaa for example waxaa weeye hadduusan resource jirin hadduusan shaqo jirin haddaysan jirin qofka meesha u kalaho micnaha waxaa labadii walaalaha isdilaya taas translation waxay yeelanaysaa wixii ninkii tuuga ahaa ama ninkii daalimka ahaa inuu adeegsado qabiil inuu yacni dhaho war annagoo reer hebel ah ayaa danahena laga soo horjeeda mise marka waxaa weeye soomaaliya dhibaato weyn ayaa haysata dhibaatada waxaa waaye every day maalinkaas waa sii laba kacleynaysaa yani hadba yani waxaa soo baxaya yani waxyaala for example the ultimate goal of scam soomaaliya ka jira waxay noqotay diin hadda diinta ayaa yani noqotay in 22 shaati loo soo gashto diinta in la kala macneeyo marka waxaa weeye waxaan dhihi lahaa yani dahweynta soomaaliyeed ama ummadda soomaaliyeed ninkii nasib u yeeshay inuu yani vidahan fiirsado warramiyaho soomaalaan nahay isku doon baan saaran nahay wadankeena usoo jeesano
إهانة ملك إهانة يعني إهانة يعني حقيرات يعني ملك سا رنتي أنا جالس أقبل لك أدونك وحنا هستان رنتي واحد جرين سؤال سؤال شيء أمريكا لو سمعنا من حيث مستا we cannot answer كم الجواب كم مركي الله قبل وتس قبل يعني برشيد أنكو أحلون هاي لبي إلا بعد القبيل لبي إلا بعد تل رقم لبي إلا بعد الكلتشر وهي حكت هي نظام دولة يلو الأوردر